بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الكسور دعوة ايرو تي في يا برنامج جارة او اينو مانتا او غمق عدرني حس يا دعو اينو وصمين انو قبر ولا شينا او اينو قبح دي او كم يدهيد جالية دا بلشوين تا ارليا يو وليبا جالية دا صوماليا دا يكو داقن ودا كان انجريسكا مرحومد فردوس عيجي او غيب وين كاهيد هل دوركا دمركا ارليا ودا كان دقنيد ايانو مانتا ان شاء الله وسمينا دعو يحس وحنا برنامجك إجلا غيب قلي دونه مرو رحيم إسماعيل ودكان ودكان كان إنجليزكا سيدا وكلا شيخ مصطفى أحمد هوري واسند كان إنجليزكا إيو مدن محمد موسى كدار ودكان ودكان كان هولن أنت أكدب برنامجك وحنا كسودا وين دونا شيخ مصطفى شيخ مصطفى سودا وين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. آدي آد بضم حسنت ورالو فيصل يبرمامشك يتيف في قبع دمانتي آد بان مطانا كاقام هدو علينينا كل يشانس كاب نسيسينا كل حسنو قبضا ورالشين قيمها بضنيد الله ونحرسته walaalaha kale martida iyaguna igala qayb galay sida Raxiim Ismaaciil iyo Maxamed Muuse Kadar iyagana waan salaamaya dhamaantii waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo kulli waxaan barnaamijkan wuxuu qiimo badan u leeyahay in ummada Soomaaliyeed dhamaan ay dareemaan qaliyey kasto ka baxa in la xuso oo la xuso qiimihii uu ku dhaxlaha bulshada dhexdeeda waxaan marqaati ka wadanahay oo saddexdiinaya anigu waan marqaati ka nahay Fardoos ciiga Allah uu naxariisteenahay qof bulshada ka dhex muuqata Ilaahay subhanahu wa ta'ala kulli qof kasto ma taqaana binaaadmiya nolol buu ugu talagalay deetana dhimasho ku xigta waa meesha ugu dambeysa qofku ma taqaana ugu soconayo qofna nagaadi ma yahay hadduu qof nagaadi lahaa Nabi Muhammad (alayhi salaatu wa salaam) iyo nagaadi lahaa oo joogi lahaa laakiin waxaan wada garowsanahay in inaga waalidkeena ay dhinteen eheladeena kale ay dhimatay dad badan oo kana ay dhinteen taasina waxay keenaysaa in dhamaantiin aan geerida u taaganahay oo aan ku xukumanahay ولكن حتى إذا بيمد إلهنا سبحانه وتعالى كل نفس نفكس تاويد ما جيرينا دمين جيري ذي مركز أمبا ولا لا أتمد إلهنا سبحانه وتعالى قبر جاد الله هو وسعيه من روضة الرياض الجنة الله غيره دم بيجادي دم بيجي والدي تدين الله دافع لكن سوحا ريما يا أن حسينا وحقبت كي أمضى يكون لحل حي أمضى وحياة قف كل حمضى ولي بقف دقع فورا مركلا إيه صدقويك يمرك أبابل كلا إيجو إن مضى وحلو أبابل وقف آدي آدو قيمة بدن بعيد إن سبحانه وتعالى كستا إن قيمها أوليها وحورت إن سومالي وحدة إن أمان ولما إن توقف منو ليها لما أوجادو وحتركي سي حقت كيس لما أوجادو أقسم ماني تو مش عقب محمد بوس عقب حدود كوي دريمة وحلا الله قف كاس وقف ونقسم بها وحاسو قم يجري تيوان ما أنت إنه يدون الله وانقير إن إني قف ونقسم حيت يدون ما أنت ميتي أنا وحين وقير إن oo inaga hoosiso waxaan qireynaa inay ahayd qof aad u qiimo badan khaasatan aniga muddo badan waan soo wada shaqeynaynay ururka MG group aan muddo ka soo wada shaqeynaynay waxa ay dadka ugu cadcad baheed dadka aad ku ugu cadcad baheed Firdoos tahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala qabrigeeda waa wasiiye waana qof xusuus badan nagu leh bulshada dhexdeeda xusuus ku leh inaga dhamaantayna xusuus ku leh waxa kaloon xusuustaa aaskeedii maalintii aan tagay wallahi waxaan arkay ummad kala duwan oo aniga aanan guriga xataa qaar kood aan arag marka qofka qiimihiisa wanaagiisa waxaad garan kartaa inta mujtamaac aaskiisa ka soo qayb gasho marka qof aan xusuusteedu aad mar walba inoogu dheertay weeyii laakiin mar walba Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan weydiinaynaa raxmaankeena xariista badan leh isagu ismka raxmaan iyo raxiim ba koobsaday naxariista adduunyada iyo tan aakhiraba koobsaday waxaan u weydiinaynaa gabadhaash inagoo erga ah inuu Ilaahay qabrigeeda u wasiiyo inuu min rawdatu riyad aljanna iyo hal dooradii ka horeeyay ay naga baxayba dhammaan ummada Soomaaliyeed hal door kasto ka baxay ummada muslimka cid kasto ka baxday dhammaan waalidiinteeni dhammaan waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay qabriyada u wasiiyo min rawdatu riyad aljanna beeraha jannada Ilaahay uga yeelo cadaabul qabri gani inuu Ilaahay ka badbaadiyo maalinta macsharka la soo baxana ku Ilaahay biqayri xisaab jannada ku galay inuu Ilaahay ka dhiga firdusiyo inta eheladee ma taqana ama inta ummada Soomaaliyeed taaba ka dhimatay marka aanu kulli waxaan hadalkayga ku soo koobin Firdoos inay ahayd qof aan la ilaawi karin waliba waxaan anu oran lahaa haddii tu suuragal noqon lahayd qof intaala loo dhiso ku haboon bay waayo hal doorka gabdhaha UK degan qof aad uga cad cad bahed oo meel kasta aad ka arkayso subax qabadkeed aad ka arkayso waliba waxaan anu aad ugu xusuustaa
marka la yiraahdo sadaqa la yiraahdo qof xataa hadii la qof baa xanuunsanay iyadoo dadka uu lacag uga raadisan yahay oo qofkaasi ma taqaana sadaqada uga raadisan yahay marka qof haddaad wax weydiisan aan marnaba maya kugu soo celin abdahayd marka waxaan leeyahay ilaahay mar walba waxaan u weydiinayaa gabadha walaashay asmaadiisa 99-kan oo ku baryay weliba ismkiisa xayyul qayyum oo addoonku hadduu ilaahay ku baryay una dib ugu celin ilaahay aan weydiinayaa inuu ilaahay subxaanahu watacaala gabadha walaashay qabrigeeda u waasiciyo min rawdati riyaad aljanna inuu ilaahay uga yeelo dembigeeda iyo dembigii waalidiinteeda inuu dhaafo walaalkeeda oo muddo iyada ka horeeyana inuu ilaahay iyada saas oo kale isna ugu naxariisto qabrigiisa isna ilaahay u waasiciyo intii naga dhimatay hal dooro oo dhanna iyagana saas oo kalaan leh kolley waxaan qabaa programkan u faysal wadaa yaan dadku u malayn un furduusa lagu soo koobay laakiinse wuxuu noqon doonaa insha allahu tacaala program qof kasti oo soomaaliyeed oo hal dooro oo dhinta in lagu xusoo noqon doono insha allahu tacaala saan jecla faysal la taa aan ka codsanayno inuu insha allahu tacaala cid kastoo soomaali haldoorka oo magaca soomaaliya oo hal door haddii jibuuti degan yahay iyo hadduu etoobiya degan yahay hadduu soomaali weyn degan yahay somalilan hadduu degan yahay haldoor kasta in lagu xuso programkaas oo taariikhdiisa laga sheekeeyo kulley intaasaan kusoo gabagabayn wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh aad baa uga mahadsantahay sheekh mustafa iminkana waxaan u yeerayaa maxamed muuse kidaar oo jooga waddanka holland master kidaar soo dhawow asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa faysal abrone oo barnaamijkan maanta aan ugu magac darnay xuska iyo ducada marxuumaddii firdowse iga xuseen maanta na marti geliyey oo noo suurtageliyey fursadan inaanu ka qayb qaadano barnaamijkan marka hore aad iyo aad iyo aad baan walaal ku salaamayaa waxaa kaloo salaamayaa asxaabta igala qayb qaadanaysa barnaamijkan qiimaha badan sheekh mustafa axmed owri iyo raxiima ismaaciil jibriil aad iyo aad baan idiin salaamayaa intaa markaan kiga gudbo salaanta waxaan horta maanta isugu nimid xuska iyo ducada walaasheen oo mustafa uu iminka aad iyo aad iyo aad uga sheekeeyey shakhsiyadeeda iyo halkii ay bulshada kaga jirtay qofka bini aadamka ana waxa weeyaan inta uu dadka inta uu nool yahay ee uu bulshada iyo dadka u dhex joogo makhluuqa uu ku dhex nool yahay dadku inta badan laba mid unbuu noqdaa ama qof dadka waxtara oo la yidhaahdo oo xagga ilaahayna ka noqdaa qof ummadda waxtara oo ilaahay subxaanahu watacaala uu waxtarkaa dadka uku galladay ama si qof dadka dhibaateeya oo waxa weye dadku ay ka cawdaan oo dadku aad iyo aad iyo aad ay noloshiisa uga murugoodaan ay yidhaahdaan ilaahu ninkana dhaafi ama ay markay arkaan ay aad uga naxaan aragtidiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo waxuu qabanay marka ilaahay subxaanahu watacaala firdows cige allaha naxariisi janna ka waraabiyey ilaahay wuxuu ka dhigay qofkaa hore ee ah qof ummadda anfacaa qofka ummadda anfacaya waxa weeyaan qof ummadda inteeda jilicsan ee dhibaataysan ee agoonta iyo masaakiinta iyo qofkii dhibaata la soo daristo u istaaga ee u sara kaca isaguna gargaara oo waxa weye gargaarka kow ka noqdo oo bixiya dadka kalena uga raadiya oo waxa weye gargaarkaas sidii ma garanaysaa uu qofka uu dhibaatadaas uu u dabooli lahaa marka waxa weeye walaalayaal waxaad u fiirsataan bini aadamka gaal iyo islaam inta dadka soo martay waxa weeye dadka maxaa lagu xasuustaa bini aadamka laguma xasuusto emisuu dad laayey laguma xasuusto emisuu xasuuq geystay emisuu maxay laguma xasuusto bini aadamka waxaa lagu xasuustaa dadka jilicsan iyo xaqa bini aadamka iyo xuquuqda bini aadamka qofkaasi halkuu ka taagnaa ayaa lagu xasuustaa nolosha bini aadamka kabisteeda iyo qofka u baahan in la kabo ama la isgarab taago ama dhibaataysan qofkaasi halkuu ka taagnaa waxa weeyaan qofka bini aadamka inta uu nool yahay iyo maalinta uu adduunyada ka tagaba ilaahay agtiisina taasa lagu qiimeynaya in dadka ka dambeeyeyna taasa ku qiimeynaya marka walaasheen firdows cige allaha naxariisi janna ka waraabiye waxa aynu ku qiimeynaynaa dhammaanteen innaga iyo inta inaga dhegeysanaysa maanta inta dhegeysan doonta barnaamijkaasiba ay qirayaan in ay ahayd qof u taagan waxa weeyaan sidii ay bini aadamka kiisa jilicsan iyo kiisa dhibaataysan
iyo kii marka u baahan in la garab istaago garab istaagta. Marka anigu waxaan runtii waxaan aaminsanahay shaqsiyan Firdaws dadka la midkii ee Soomaali ka dhashay haddii ay jinsiyada kale jinsiyadaha kale ee dunida ay ka dhalan lahaayeen dadkaas maanta waynu naqaana Mother Teresa kamida, Nelson Mandela kamida, Bismarck Tutu nin la yiraahdo kamida, waa dadka waxa weeyaan bini aadanka u sare kaca weeyaan. Iyadu waxay kaga sii horeysay intaas oo dhan dee qof muslimo ilaahay rasuulkiisii karna soo islaama oo Soomaaliya ayay weliba ahayd oo wax weyn oo samaroon ayahay. Marka ilaahay waxaan uga baryaynaa Firdaws waxay noqon doontaa iyada iyo dadka la midhiba dad la xusuusto inta ay dunida ku nool yihiin, ilaahay agtiisana subxaana watacaala wax weyni ay u yaalaan. Waayo qofka bini aadamka qof dee waa in badan baa diinteena laynoogu sheegay dadka arlada dadka kale oo raxma ilaahay agtiisa iyagana samaawaadka ayaa looga arxmaa, ilaahay agtiisa looga arxmaa, ilaahay markay garabkiisa agtiisa ku laabtaana raxmadii ilaahay baa sugaysa. Marka Firdowse ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala in ay ka mid noqoto kow ka noqoto dadka ilaahay naxariistiisa hela. Waayo waxa weeyaan halkii ay ummadan iyo dad ay ka taagnayd baan ogeyn. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dad badan oo caynkaas inuu inoo soo saaro inta maanta nool ee Firdaws la midana in ilaahay geeridooda inoo kala dheereeyo oo cimrigooda raajiyo. Waayo waxa weeyaan dadka anfaca aad baa loogu baahan yahay, dadka bini aadamka wuu isu baahan yahay. Dadkeenu waad aragteen 90% dad jilicsan weeyaan haddii ay waddankii joogaan iyo haddii ay dibadda joogaanba. Marka wayn u baahanahay dadka caynkaasa. Marka waxaan leenahay duco fara badan ayaan halkan anugu uga soo gudbinayaa qof kasta oo barnaamijka dhegaysanayana, maadaama ay maanta tahay xus iyo duco, waxaan si naxariis leh uga codsanayaa in 11 qul huwalle iyo faatixada walaasheen Firdaws ege loo maro. Waxaanan insha allahu tacaala Firdaws waxay ka mid tahay dadka loo aqoonsaday inay haldoor ahayd dadka loo aqoonsaday bay kow ka tahay. Marka waxaan anigu rajaynayaa mustaqbalka waxaan rajaynayaa oo arintaas aan halkan uga faa'iideysanayaa fursadan maanta aan uga faa'iideysanayaa in gobolkii aynu ka nimidnay caasimadiisa Borama laga dhiso taallo loo dhisayo dhammaan taalladaas oo runtii qof kasta oo haldoor ama magaciisa lagu qorayo oo sida imika taallada xamar ka dhisan ee daljirka daxsoon la yidhaahdo micnaha wax aliyo ciddii askari ahayd ee uu dhimatay dalka lagu xuso in gobolkeenna waxa weeyaan dadkii haldoorka ahaa ee ummadda ilaahay la dhaliyey ee ilaahay kasoo dhex saaray ee ay ka dhasheen gargaarka joogsada ah iyo magaranaysaaye la barbar taagnaa in la xuso si ay arrintaasi dhiirigelin ugu noqoto dadka intiisa kale ee ka dambeysa. Waayo nolosha bini aadamku waa qori isu dhiib. Maanta qof baa nool, berina qof kalaa nool, saxan dambena qof kalaa nool. Laakiin bulshadu waxay bulsho tahay marka ay haldoorkeeda qiimeyso oo ay xusto ayay qiimo leedahay, oo markaa jiilkii soo baxayna ay ogaan karaan dadkii ka horreeyay ee haldoorada ahaa. Hadalka waan soo gaabinayaa, waayo waxa weeyaan walaashii baa iga dambeysa raximo iyadna sheegi doonta. Anigu waxaan kusoo gabagabayn doonaa kolay gaba yar oo suugaana ayaan sameeyey hadda raacin maayo, laakiin barnaamijka ayaan kusoo xiri doonaa oo aan insha allahu tacaala aan tixdaayar waxaan u tiriyey Firdaws waan kusoo noqon doonaa oon kugusoo celinaya hadalka oon kugusoo celiyey abrone. Waayahay, aad baad umahadsan tahay mudane Maxamed Muuse Kidaar. Daawadayaasha nagala socda Cairo TV, barnaamijkeena maanta waa xus iyo duco aynu ugu talagalnay marxuumad Firdaws Cige, walaasheen oo ahayd gabar hardoor ah oo ka baxday bulshada Arliya iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Imikan waxaanu yeerayaa Rahima Ismaaciil Jibriil. Rahima, soo dhawow. Waan dhawahay walaale, aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Mustafa Kidaar, Faisal, thank you inaad igu soo casuunteen barnaamijkan xus iyo duco. Walaasheen Firdaws Cige Xasan aan ku xusayno. Run ahaantii aniga haddaan Firdaws wax in yar ka taataabto, aniga walaal bay ii ahayd, garab bay ii ahayd, qofan aad u jeclaa bay ahayd, inagoo dhan bay ahayd, laakiin aniga si gaara geeridii Firdaws taabatay
waxaan ilaahay uga rajaynayo ilaahay jannatul firdowsa geeyo, innagana kuwii wax ku qaatay ilaahay inaga dhigo. Kolley meeshan saacadu baa lagu kala horeynayaa, qof ku hadhaya adduunkan ma jirto. Firdowsa run ahaanti waxay ahayd qof wanaagsan, sida inamadeen walaaladeen soo sheegeen, qof sadaqa badan iyo qof mar walba dadka masaakiinteena caawiso jecel. Waxay ahayd qof marka qof ku gafo ama dadka always cafisa oo cafis iska siisa oon cidna waxba u qabsanin. Run ahaantii anigu waxaan ku xasuustaa Firdowsa iyadoo waqti xataa waqtiyada qaboobaha ee dadku ma aragto qof kastaa gurigiisa isku nabayo, haddii ay aragto qof baahan ay meel walba tareen tu tareen magaalo tu magaalo u tagto oo sadaqada uga soo ururiso, ilaahayna ma aragtay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Run ahaantii anigu walaal Firdowsa yacni qof aad dee aan la heli karin bay ahayd, balse ilaahay jecel, ilaahay lahaabaa qaatay, maalintana may dhaafteen, saan aaminsanahay. Waxaan leeyahay hun anigu duco iyo dee maaragtay ducuun baan anigu inantaa ku xasuusanayaa markasta inaan niyadeeda ka bixin inaan u duceeyo in dadkii Soomaaliyeed ammadii Soomaaliyeed ay ka baxdeen samiri baan ilaahay ka siiyo, gaar ahaan innaga oo garab weyn inoo ahayd oo qeybteedu inoo bannaan tahay. Run ahaantii waxaan odhan lahaa xuskeeda hal dee maaragtay Firdowsa sidu Mustafa sheegay taalay inuu samayn lahayn balse may dhicin, kin mar walba qalbiyadeen ayaa xasuusan doona. Firdowsa qof waxaad aan la heli karin run ahaantii. Aniga markaan xaata xasto emotional baan noqonaya, imika wasadi waxaan lahaay odhanba emotion baan ahay. Marka waxaan leeyahay ilaahay qabriga ha u nuuro iyadii intii naga dhimatay intii ummadii muslimiinta oo dhanba, ilaahay qabriga ha u nuuraan leeyahay. Wayahay waan kugu soo noqon doonaa gabagabada barnaamijka. Imikana Sheekh Mustafa nu yeerayaa inuu bal dhinaciisa isagana kasoo gunaanado. Sheekh Mustafa soo dhawo mar kale. Faisal iyo kolley Raxiim oo Faisal ka horeysa iyo Maxamed oo kasoo horeydhamaantiin salaam. Kolley wallaahi dee hadal haddaynu maanta oo dhan wadno kolley mataqan waxaan qabaa inaynaan koobi karin taariikhda walaasheen haddaynu kamiraana ka hadashaan wax tarkeeda haddaad ka hadashaan tanaadana kolley uma qaba inaan dhammaystiri karno, waayo ilaahay subxaanahu watacaala ummadda markuu abuurayo qof walba sida Maxamed Musakira sheegay, qof walba sibaa loo abuuraya. Qof waa qof dadka dhibo dadku hii yiraahdaan, qofna waa qof dadku ay mar walba mataqaana magac ay wanaag ka sheegaan. Dhammaanteen hadda waxaan isku markhaati kacnay inay tahay qof wanaagsan. Innaga maahin malyuumaadkay ku dhexbayd waxay dhammaantood qirayaan inay ahayd Firdowsa qof wanaagsan, qof aad u qiimo badan oo naxariis badan. Sidaa walaashay sheegtay Raxiima, baraf iyo dhaxan iyo qow qof ayna joojinayn oo waxay ugu tala gasho in ummadda u tarto u tarisay ahayd laase gunaanadkaygu kolley wuxuu noqonuun gabadhaasi inaynu u ducayno sida Maxamed Musakira sheegay, haddii taariikh haldoorada magacdooda la sameeyo taala la sameeyana in taalada lagu daro gabadha walaasheena, innaguna weliba aan hormud ka noqono Faisal iyo programkiisu weliba hormud ka noqdaan. In allaale intii haldoor ahayd dhimatay inaga baxday, weliba sanadkan haldoorro badan baa inaga baxay marka UK la eego dad badan baa inaga baxay. Intaan waan garanayo kale waxaa ka mid a gudoomiye Axmed Ruur Cabdiqalin, waxaa ka mid a Maxamuud Sheekh Cumar Ibraahim, Xasan Nuur Allaale, dad badan ayaa inaga baxay oon garan karno inay gebigoogu dhammaantood haldoorro ahayeen. Marka ilaahay subxaanahu watacaala ha u wada naxariistaan leho, ilaahay qabriyadooda ha u waasiciyo, in rawdat riyaadul janna allah uga yeelo dembigooga iyo dembigii waalidiintoodiiba allah ha dhaafo. Innaguna inaan ku cibro qaadano bay mar walba muhiim noo ah, waayo kullu nafsin daa'iqatul mowt, ilaahay markuu leeyahy naf kasti geeraan dhadhamin markuu leeyahy innagu kama hadhayna kamid baynu nahay. Marka ilaahay subxaanahu watacaala yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa waantum muslimiin, muslimnimana ku dhinta waka ilaahay subxanahu watacala dadka muminiinta faray. Marka waxaan leeyahay dadka ay naga horreeyay kolley alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan qirayna inay muslimnimo ku dhinteen, inagana ilaahay waxaan weydiisanaynaa in muslimnimo inagu dilo, inagoo muslima uu raali inaga yahay inuu isagu ina oofsado uu xaggiisa ina geeyo baan ilaahay weydiisanaya. Iyagana ilaahay waxaan weydiinayaa qabrigooda inuu u waasiciyo, min rawdat riyaad aljanna ugu yeelo, gabadhaa walaasheena xusuusteedu marnaba qaluubteena ka dhammaanayso, qaluubteena marnaba kale. Saay Raxiima sheegtay emotion baynu u wada nahay, wixii aan soo diyaarsanay xataa markaan iyada magacayga xasuusanay waan ilaawnay. Taasina waxay keenaysaa jacaylkii iyo wanaaggii aynu u haynay ilaahayna waxaan weydiisanaynaa, saan inagu u jecelnahay inuu isna u jeclaado ayaan ilaahay weydiisanaynaa. Yaa Rabbi ilaaha u jecloo baan leenahay gabadha walaashayo iyo intii ka horreysay dhimatay Allah ugu jecloo baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli intaasaan kusoo gabagabeyn. Maxamed Muuse Kidaar soo dhawow. Haa walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay mar labaad. Waan dhowahay sidii aan hadalkayga hore kusoo gabagabeeyey, in yar
ayaan rabaa inaan anu hadalkay ku soo khatimo oo sugaana oo aan intaan hor sugaanta u gelin. Waxaan sidaa Mustafa sheegay iyagana halkan ka xusayaa dadka kale ee hawldoorka ahaa iyaguna halkan sanadkan inaga baxay gudoomiye ee Maxamuud Sheekh Cumar Ibraahim, gudoomiye Axmed Qalinle iyo Xasan Nuur Allaale, ilaahay iyagana jannadii firdowsa alaclaa allaha ka waraabiya ayaan leehay. Intaas waa intii qurbaha, laakiin intii xataa wadankii inaga baxday ilaahay iyagana subxaana watacaala jannatul firdows alaclaa allaha ka waraabiya ayaan leehay. Tixdan yar ee kooban waxa weeye, markaan walaashay firdowsa geerideeda maqlay, runtii murugtii aan ka murugooday ayay igu soo dhacday. Markaa waxaan idhi, makhluuqaad intii aan arkay mawla igu beegay mufti sheekha oo wacyiga meel kastaba geeyey ama mas-uul daacada oo bulshada lagu mataaneeyey, maqaamkay naga mudan yihiin marwooy adaa joogay marinkaasi. Inkastoo murugada ilmadu marada qoynayso, inkastoo muusanow iyo baroor lala muraaqoodo, mawdkii xaqaan haddana lagama sugayni. Masiibooyinkii dabiiciga ahaa abaar meel kastaba gaadhay, maatida agoontiiyo gargaar baahi lagu mooso, adigaa mawlaheen kuu diro midhidhka raagayni. Oo meel kastaba u maray dadka maalin iyo leyle, miisaanka aakhira rabbigay wanaag midigta kuu saariye. Oo makaankii firdowsiyo jannada lagugu maamuusiye, xasuustaada meel baan ku qoran kulley mahadhow weeyaane baan. Intaas waxaan kusoo gudagabinayaa, ilaahay waxaan uga baryaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in jannatul firdows alaclaa uu ku casuumo iyada iyo haldooradii kaleen imika sheegay dhammaantood iyo dhammaan ehelkeedii oo dhan iyo ummadda muslimkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waalaykum assalaam. Raxiima, maxaad kusoo xidhaysaa adiga? Ana waxaan kusoo xidhayaa run ahaantii deeducun baan kusoo xidhayaa hadal wixii intaan odhan lahaba idinkaa yidhi. Marka anigu kolley intii barnaamijka intii ugu dambeysay ducun baan kusoo xidhayaa, ilaahay iyadii xumad nabi maxamedaba ha u naxariisto, ilaahay qabrigeedana ha u nuuro. Wayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeeni duco iyo xasuus aynu maanta ugu talagalnay inaynu ku duceyno ama aan u duceyno marwo firdows cege walaasheen oo dhowaan inaga baxday kana baxday bulshada Arliye iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska iyo in badan oo daafaha dunida ku nooleed ayaan intaa kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkan sidii hore loo sheegay, cid kasta oo haldoora oo iyada ka horreysay ama ka dambeyn doonto inaguna waddada aan ku jirno waa lagu xusi doonaa idam alle hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijka waxaa igu marti ahaa Sheekh Mustafa Axmed Hori oo jooga waddanka Ingiriiska, sidoo kale Raxiima Ismaaciil Jibriil oo iyadana joogta dalka Ingiriiska, iyo mudane Maxamed Muuse Kidaar oo jooga dalka Holland. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin daawadayaasha qadka ku jirayna iyaguna nagala qayb qaatay barnaamijka, waan u mahad celinaynaa, way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo afmeeraynaafaysalo in yar baan ka cudur daarano kelmadaa sheekhaan ka cudurda sheekh aaba sheekh ahaa sheekh Axmed Hori aanu sheekh miye Mustafa Sheekh Axmed Hori inaad tiraahdaan baa qurux badan insha allah. Intaa waan ka cudur daaran wajazaakumullah khayran. Aad baad u mahadsantahay, waayahay, waan soo afmeeraynaa. Okay. Aad baad u